walaalayaal sidaynu dareemayno bishii ramadaan waqti kooban baa ka dhiman midkaynu isku baraarujinayna ayaamahan soo socda waxa weeye al isticdaadu li ramadaan bisha fursadda qaaliga ah ee qiimaha badan sidii aynu ugu diyaar garoobi lahayn ramadaan waxaynu ogsoonahay tusaalayaasha adduunyada markaynu soo qaadanno dadka ganacsiga ka shaqeeya marka la yidhaahdo halkaa carwaa ka jirta ama alaab jaban baa lagu soo bandhigaya oo aan sanadkoo dhan ku soo maraynin nin waliba wuxuu u diyaar garoobaa siduu alaabtaa jaban u soo iibsan lahaa talagalna uu sameeya hadday waddanka dhexdiisa tahay iyo haddii ay meel kale tahayba maruu fiirsan raadsado maruu lacagtii uu ku soo iibsan lahaa baadi doono maruu waqtiga waraysto wax badan buu isku hagaajistaa weliba wuu ka sii horeeyaa taasi waxay sheegaysaa ku dadaalidda adduunyada iyo qofkaasi fursadda alaabtu jaban tahay siduu uga faa'iidaysan lahaa midka aynu ka warramaynaa waa mid caynkaasoo kale aho fursaddani waa fursad qaaliya oo aada u qiimo badan oo cimriga qofku si dhaqsaa hore ugu kacayo barakoobayo markaa siday dadku ugu kala diyaar garoobaan ayay uga kala faa'iidaysi badanayaan bisha ilaa toban siyood ayaynu baraarujin lahayn sida looga faa'iidaysanayo ramadaan toban kale arrimood oo hore aynu wadnay laakiin laga yaabay inay daciif inaga ahaayeen baynu xoojinaynaa midda horeysa waxa weeye anniyatu saadiqa niyad wanaagsan inay jirto oo markaynu bishan ku sii jahaysan nahay ayaamo yarina ay ka hadheen niyaddaadu inay wanaagsanta ilaahu ramadaan haddaad i gaadhsiiso waxaan samayn doonaa wixii la ifaray oo dhan inta aan kari karaan fulin niyada wanaagsanna qofka haddii aanu xataa camalkii samayninba ilaahay wuu qoraa qoladii beder lasoo qabtay ee maxaabiista ahaabaa ilaahay waxa uhi in yaclam illaahu fii quluubikum khayran yu'tikum khayran mima ukhida minkum dadkiinaa la qabqabtee maanta cabanaya hadduu ilaahay qalbigiinna ku ogaado khayr wixii laydinka qaaday wax ka fiican baaba laydinsii doonaa ilaahay waa qalbi jire mu'miniinta markuu ilaahay ammaanayay baycatu ridwaan qalbigoodu ku ammaanay laqad radia allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajarati facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim waathaabahum fatxan qariiba qalbigoodaa wanaagsanaa buu ilaahay qalbigoodaasaa ilaahay waxaa ay heleen uu ku siiyey marka in qalbigaagu wanaagsan yahay niyad fiican oo go-aan leh oo aada isleedahay khayrka aada qabqabatid intaad kari karto in la soo diyaar garowdo ilaahay baaba kugu garab galaya abaalmarin weyn oo wanaagsanna waad ku helaysa waxaa labaad aynu ku diyaar garoobaynaa alisticdaad bitacarufi cala allah biasmaa'ih wa sifaatih wa aayaatih inaynu ilaahay aada u sii garanno subxaanahu wa tacaala sii kordhino garashadiisa garashada ilaahay addoonku uu garanayo waxaa ka dhalanaya inuu ka edebsado haddaanu ilaahay addoonku garanaynina kama edebsado ilaahay saad u baranaysaa waxa weeye asmaa u leeyahay magacyaal iyo sifaat macnahooda akhri alcaliim alsamiic albasiir alqaadir almalik alquduus magacyadaa markaad akhrido mid walba nuxur buu leeyahy aad dhadhaminayso oo ilaahay siduu kuu eegayay siduu kuula joogay iyo siduu kuu ilaalinayay siduu kuu maamulayay aayaadka qur-aankiina waa saas oo kale awoodaha ilaahay adiga kaa muuqanaya caalamkan ka muuqanaya markaad akhridana ilaahay waad arkaysa ilaahayna waad baranaysa markaad intaasoo dhan isu geyso ee aad ku qanacday ilaahay inuu joogo oo uu kula joogo adiga oo uu jiro oo uu ku eegay oo uu ku maqlay oo uu ku arkayo oo adigu aanad arkaynin intaa markaad isu geyso waxaa ka dhalanaya haddaad intaa ku qanacdo inaad ka edabsatay ilaahay subxaanahu wa tacaala barashada aad ilaahay baratay waxay keenaysaa inaad ka edabsato oo waxaynu naqaanaa ninka madaxda ah mathalan ee qofku u shaqaynayo markuu la joogo iyo markuu ka maqan yahay bani aadamku isku si uma shaqeeyaan intaa uu la joogo ee ishiisu ay arkayso wuu iska dhisaa wuu gebgebleeyaa kolba dhan buu cararaa wixii laga doonayo ku dadaalaa laakiin markuu qofkii ka tago sidii hore ma noqdo haddaba ilaahay wuxuu kaga duwan yahay addoomihiisa
kani haduu kula joogo markii hore iska dhisaysay ilaahay isagu marnaba kaama tagayo wa huwa ma'ak mar walba uu idin weheliyaa ilaahay wuxuu kaga duwan yahay cid kalood iska eegi lahayd oo makhluuq aada waliba qalbigaagu eegaya qalbigaaga ayuu eegayaa oo aan cid kale arkaynin rabbi subxaanahu wa ta'ala iska daa qowlkaaga iyo ficilkaaga laakiin qalbigaagu akhriya muqaalkaaga iyo maqaalkaaga iyo macnawiyadkaagu waa isugu mid ilaahay subxaanahu wa ta'ala marka qofku heerka uu gaaro at-ta'aruf 'ala Allah balay ilaahay buu bartay waxa markaa uu yeelanaya askari isaga ilaaliya oo garashada ilaahay uu gartay oo damiirkiisa oo toosaya naftiisi waxay gaaraysaa in lagu tilmaamo al-lawama nafta qofka calaanata nafina waa al-amara qofka xumaanta faraysaayo waa nafta aan ilaahay arkayn ama aan ilaahay baranin nafina waa al-lawama qofkiiba ilaahay calaan ayo adoonkiiba calaananaysaayo markuu islaa xaaraanta sameeyo oo sawkan ilaahay kula joogay ku eegaya waajibka markuu islaahada ka tag oo sawkan ilaahay ku wehelinaya ee ku arkaya markuu islaahado cibaadada ka sii jeesa oo soo adigan ilaahay hortaagan at-ta'aruf 'ala Allah waxay kordhisaa nolosha qofka macna ay u sameysaa adoon dhababay ka dhigtaa inaynu arintaa kordhinaana waa laga maarmaan waxyaabaha aynu ku isticdaadayna ama ku diyaar garoobayna waxaa ka mid ah al-isticdaad bitibaaci rasuuli sallallahu calayhi wasalam maxabbat inaynu nabiga ku dayano inuu jeclaano dabadna siiradiisa aakhirada markay ramadaan soo galayso muxuu samayn jiray siduu u diyaarin jiray naftiisa ehelkiisa ummaddiisa haddaad cid jeceshahayna macnaheedu waxa weyn aad ku dayato qofka aada jeceshahay waxaa run ka dhigaya jacaylkiisa inaad ku dayato waxaynu ku diyaar garoobaynaa afraad almuxaasaba inay nafteena xisaabino qofka bani aadamkii markuu doonayo inuu guulaysto dhaqaalihiisa horumarkiisa ciday wada xidhiidhaya dowlad shacab wuxuu isku dayaa inuu aqoon u yeesho waxa mumtalakaadkiisa iyo maal wuxuu leeyahay xisaab xidh buu sii sameeyaa oo dadku la tashan karaabu ayuu la tashanayaa oo wax diyaar u la yimaadaa kii kalena dee isagoo fashilan buu tegayaa ciduu la xisaabtamaya ciduu la kulmayba meel u marayaba aan garanayn idan si aynu guul u gaadhno aakhiro ilaahay hortiisa waanu qofku naftiisa intan uu joogo adduunyada xisaabiyaa khayrka waqtiga khayrka markaad kusii socotana xisaabtiisii kordhisaa sirta nolosha saxaabadii nabiga ka fahmay maqaaladahoodii maxamed qaar qaaliyaba ahaa oo dhaxal galay waxyiga weegaaday cumar bin khadaab wuxuu lahaa naftiina xisaabiya intaan la idin xisaabinin camalkiina miisaama inta aan la idin miisaamin xasan albasri waxa uu lahaa raximahullah إنما خف الحساب يوم القيامة على قوم حاسبوا أنفسهم في الدنيا وإنما شق الحساب يوم القيامة على قوم لم يحاسبوا أنفسهم في الدنيا تدك قاركود حسابتو آخرة ويفضلات مركا يقو الدنيا دي سسو حسابيين قارنا ويكو أتكات مركا يقو سسو حسابين وين الدنك يقو قبقب له إله يهوري مادين markuu qofku naftiisa xisaabiyo saddex arrimood buu ka dhaxlaa inuu ceebtiisa garto iyo inuu ilaahay ka cabsado iyo inuu jannada ku guuleysto waxaynu ku diyaar garoobaynaa shanaad al-isticdaadu biluzuum al-istiqaama waa inaynu tubtii toosnayd ee aynu ka baydhbaydhayna islaamka iyo diinta aynu nafti ku hagaajinaa istiqaamadoo la kordhiyo istiqaamadu waxa weeye hadafkaaga iyo muraadkaaga iyo meeshii yoolkaagu haya aad ku socotay waanad ka baydhbaydhin tusaale haddaynu soo qaadanno masalan qof baa waxaa la yidhi waxaad la kulmaysaa boqor hebel magaalo heblaaye ayuu joogaa halkaasuu kugu casuumayaa waddada loo maraana waa taa xaadhan ee halkaa cadee furan inta raaxada kaaga hadhay waa intaad isaga gaadhayso intaa waa sii yaraha raadi xoogaa bacadaad la sii kulmi laakiin markaad isaga gaadho markaasaad wax walba iska dhigto rafaada boqorkaasi waa ilaahay subxaanahu wa tacaala magaalada uu kugu casuumayaana waa jannada dariiqadaad maraysaana waa kii islaamka haddaba haddii steeringkaaga intood qabata aad ku hagaajiso waddada oo si fiican aad u hayso ilaahay baad hoos geliyaad gaari doontaa isna gacantu ku qabana casuumaddu ku geyn hadduu gaadhigu kula taraaro
umarna wadada uu xaqaa uga baxo marna uu xaqaa uga baxo hadaan u bad ka dhacays dadka wadada laga soo qaadayo iyaga iyo baabuurtoodii burburay ee boholaha ku dhacay ayuu maad la mid noqonaysa idan istiqaamada macnaheedu markaynu tusaale la fahmi kara ka soo qaadano waa steeringkaaga inaad ku hagaajiso jidka cad ee jannada iyo ilaahay raali noqoshiisa loo maro islaamka la yidhaah waana hada siraadi mustaqiiman waxaynu ku diyaar garoobaynaa isticdaad bidahaarati alqalb qalbiga inaynu nadiifino qalbiga wax badan buu wasakhoobay shaydaan baa burushkiisii ku wadaa bani aadamkii uu dabada ka soo riixay baa habeen iyo maalin bay saysataanoo naxli iyo nacayb siiyo ayaa intaa habeen walba aad ku seexanaysa aad ku fikiraysaa qalbiga si dhinkaa ku dallacan ama culayskaa haysta ee waxa aynu sheegayna ka soo gaaray inaynu ka masaxnay inu ka dabcino waxaynu ku heli karaynaa raaxada cibaadada iyo ka bogashadeeda ilaahay baa inala hadla wuxuu yihi alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum miyaydaan jeclayn inaan idiin dhaafo inuu ilaahay dembiga idiin dhaafto idinkuna dadka iska dhaafa khudi alcafwa waamur bilcurf waacrid can iljaahiliin waxaynu ku diyaar garoobaynaa bikitaabati alwasiya inaynu dardaarankeenna sii qorno hayso dhanin ramadaan maasha allah way soo sii dhowdahay raashinka iyo alaabta iyo waxaasoo dhan iska diyaarso waad gaadhayo waad soomiyo kanaad samayn doonto dib u wareysa rabadanadii inaga horreeyey imise qof oo ciidda diyaar u ah ama inay soomaan diyaar u aha ayaynu aasnayba cisho ka hor laba cisho ka hor maalin markuu sii soomay ha ku talagelin waxaad og tahay ma ahe waqhtigaad gaadhaysa kuu noqonayo marka dardaarankaaga iska qoroo ha kuu diyaarsanaado siduu nebi maxamed inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dardaarankoo la qoraa waxay sheegaysaa qofku inuu diyaar yahay haddaana dardaaranka qorinna waxay sheegaysaa inaad weli dhagoolaynayso waxa kaa horreeya aanu dhab kula ahayn marka xaqiiqada dhabtaa loogu soo noqdo qofku wixii aanu huraynin horu u yeelaa saa daraaddeed kol haddaad geerida aaminsantaad ku qanacsan tahay dardaarankaaga waa iska qornaado wixii adiga kaa dayacmi lahaana qor ila dad baa kugu xidhane wixii kugu dayacmi lahaa ee dad ka lumi lahaana ama ilaahay xaqiisee lumi lahaana qor markaasaad aaminsan tahay inaad allaysanaysaad aakhira ku jaahaysanti dadkan dhimashada isilowsiinaya ee qofka dhintay inay geeridu isaga keligii uu ku gooni tahay ka soo qaadaya waa qaflah ka dhacsanaan xagga nolosha weeye xaqiiqada rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku yihi xadiidkii saxeixaynka ku sugnaa maa xaqu imri'in muslim lahu shay-un yuriidu an yuusiya fiih yabiitu laylatayn ilaa wasiyatuhu maktuubatun cinda ma haboona buu yihi qofku hadduu shay uu dardaaramayaa jiro inuu laba habeen seexdo isagoo bilaa dardaarana xalla wixii xuquuqa wax la yaalo wixii mudan in wax laga sheego diin iyo dunyaba iska qor waa arrimaha inagu adag bay ka mid tahay aynu haysanaba hadduu qofku dardaaranka qoro malaha inay geeridu kusoo degdegayso oo cimrigiisa iyo calafkiisa lasoo gaabinayo waxaynu ku diyaar garoobaynaa bikathrati dikr xuska ilaahay inaynu badinno subxaana wa tacaala xuska ilaahay inaynu badinno oo xuska ilaahay wuxuu sheegayaa socodkaaga inuu faas ka dhigo dariiqi aynu sheegayna la maray spiidkaaga iyo orodkaaga waxa kordhinaya ilaahay xaggiisa aada u ordayso ama jannada aada u ordayso waa dikrigan iyo xuskan safar haddii lagu jiro waa la tartamaa gaadiid leydaa tartama nin waliba gaari wanaagsan iyo waqti wanaagsan iyo shidaal wanaagsan buu soo qaataa si waqti hore uu gaadho meeshii uu ku socday marka jidkaynu marayna waxyaabaha orodkiisa kuu kordhinaya dikrigaa ka mid a siduu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa sabaqa almufariduun nimanka dikri yaqaanka ah ee daakiriinta ahi cid walba way ka dheereeyeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim sirtaa qiimaha badan waxay ka qaadan jireen rasuulkooda waxaa ku sugan saxiixa waxaa u soo cawday nebiga asxaabtii fuqarada ahaa ee dhaqaalahoodu yaraa aan waxba badan haynin ama waxba hayn xaasidiin maaha laakiin khayrkay jecel yihiin ee walaalahooda kula tartamayaan waxay dhaahdeen dahaba ahlu dduhuuri alujuur calaa macnaa qawli dadkii maalqabeenka ahaa waxa alla wixii ajri ahaaba iyagaa isku fuuqsadayba intaanu samayno soon iyo salaad iyo intan oo dhanna way sameeyaa dee wixii xoolo laga bixin jirayna way ka bixiyaan annaguna waxba ma hayno waa calaan calay maxaanu yeellaa nebigu calayhi salaatu wasalaam
khayrka kubadiisii buu soo dhigay si qurux badan si ay u laadaan oo wuxuu yidhi waxaan idiin sheegayaa buu yidhi oo aan idiin warramaya sir baan idiin sheegayaa shay baa samaynaysaan marka aa fashaan ee arrinkaa camalkaa qabataan cid idin gaari mayso kii idinka horreeyeyna waa gaadhaysa ilaa cid intaaad samayseen samayso oo kale mooyaane waxaana ugu khayr badanaysaan cidda aad dhex joogtaan وكنتم خيرا من انتم بين ظهراني عدة دح جوجتان ايدينكا اوغو خير بدن عيدين ايدين غاري ميستا كي ايدينكا هورينا وا غاريس تسبحون الله وتكبرون الله وتحمدون الله في خلف او في دبر كل صلاه صلاه هذا دبدودو ذكري كدالاب وا انت لين اخرينا بقولك سبحان الله والحمد لله والله اكبر بلا انت ددك سميسا ويرت السلام عليكم مركه لا يدهاد او اربدي سي كوغو دفنيا ام مسبارك سي شيطان dabtana hareeruhu qofkii eegaya meheradii baa ku sugeysa ebelba banaanka taagan bal ka gaarsiin horey buu carareeyay qofkii inta yar oo 2 daqiiqo meelahaas ama hal daqiiqo inuu 99 ka iyo marka 100aad inta israaciyo way ku atagti way aragtay waayo waa lagu heliyaa way ku sahlanaan lahayd laakiin waa kaligaadaan adahayn inta saddad oo dhankaga dheereeyneysa waa kii markaa nabiga hadana uu soo cabdeeyay walaalahay intii maqleeyno way sameeyeen de waa fadli Ilaahay buu dhaqaalaha fiicaniye u haneeyay waxaynu ku diyaar garoobayna al-isticdaad bi-taqwa inaynu Alla ka cabsigeeni aynu sanadka ciirciirka ku dhacay aynu kordhino Alla ka cabsiguna wax weyn weeye quraanku waxa ugu badan u dardaarma ama diinteen waa Alla ka cabsiga 200 iyo 80 aayadood ama eray baa ku soo noqonaya lafdu taqwa quraanka dhexdiisa qiimuhu eraygaasi leeyahay ama amalkaasi leeyahay bay ina bar ayuu quraanku ina baraya waayo waa sahayda u qaalisan ee adduunka lagala tago Alla ka cabsiga dadka iyo dunyada iyo daaro way iska harayaan laakiin Alla ka cabsiga sahay noqonaya wa tazawadu fa inna khayra zadi taqwa aqbal kay ijaabada amalkan aynu sameeyneyna aba badnaade wuxuu ku xiran yahay oo tayadiisa sal u ah Alla ka cabsiga inama yataqabbalu Allahu min almuttaqin min sha'irada waxa uu tazawad min attaqwa fa innaka la tadri idha janna laylun hal ta'ishu ila alghadi fa kam min fata adhaka adha wa amsa dhahikan wa qad nusijat akfaluhu wa huwa la yadri Alla ka cabsiga sahay qaadama oogid marku habeenku madoobaada in subaxii aad gaari doonto imisa nin dhalinyaro ah oo cimrigu cusub yahay waagu bariyay oo gabalku dhacay isagoo qoslaya kafantiisina la tolayo oo ogeyn saxaabtu ridwaanullaahi alayhim waxyaabahay dadka ku wacdi jireen ay aad ugu baraarujin jireen waxa kamida Alla ka cabsiga uu dikrigu quraanku aad inoogu baraarujinayo iyo rasuul sallallahu alayhi wasallam qaaladay ka tageen Alla ka cabsiga ku saabsan saxaabada iyo salafku oo dhalgala hadaan akhrida aad iyo aad u saameynaya qalbigaaga Abdullah ibn Mas'ud maxa uu lahaa taqwa an yutaa fala yu'sa wa yushkara fala yukfar wa yudhkara fala yunsa Alla ka cabsi waxa weeye in Ilaahay laga amar qaato oo aan lagu gacan saydin in Ilaahay la xusuusnaado aan la ilaawin in loo mahadnaqo oo aan la dafirin Ilaahay nicmadiisa subhanahu wa ta'ala علي بن ابي طالب نوحى لها التقوى الخوف من الجليل والعمل بالتنزيل والشكر بالقليل والاستعداد ليوم الرحيل الله كعبس وحوى الى هذا القلب قاك كجره وان كم مغنانين هذه قوى وحي قيسة كو عمل فلا وحي يرى وكسيين كم هدنا قون سلوغين قيامها نأو ديار قروبة وما قال ربنا كيسا ورنتي شيغية قلب النول إنه كصوب حيان ugu dambayntii qodobka 10aad ee ku diyaar garoobayna waxa weey al-isticdaad li Ramadaan bi tawbati ila Allah inay Ilaahay u toobad keenna in u soo noqono subhanahu wa ta'ala toobaduna waxa weey inaad garawshiyo bixiso adoon yar inaad tahay oo dhaadhiciisa iyo gafkiisa iyo simbiraxadiisu ay badan yihiin oo aan Ilaahay weyna u weynayn inaan uga xishoonin sidii munaasibka ahayd wa ma qadarullaha haqa qadri sidaa daraaddeed goor walba garawshiya bixinaya oo Ilaahay ku laabanaya oo Ilaahay hoos taagan oo ceebtiisa qiranaya taasaa lagugu dambi dhaafaya oo goor walba ka warwaraya wixii qalooc iyo qaladaad ee ka yimid
alla ka cabsiguna waxa weeye wadada loo maro aan ilaahdee dambi dhaafku ama istighfaarta ama tawbaduna waa wadada loo maro jannada horey baad ka sii qaadanaysa miftaaxi jannada weeye ilaahay baa wuxuu wasaaricu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin dambi dhaaf u degdega marka qaadataan jannada miftaaxeedii noqonayo horow gaaraysaan nabiyullaahi maxamed sallallahu alayhi wa sallam isaguna istighfaarta wardigiisa yowmiga joogtada buu ahaa haddaad adigu isqancisay ama camalkaaga qaali u aragto ama aad iscajabisay yay taasi ku naftuka shay naftiya shaydaanku yay sidaa kaaga faa'iideysanin rasuulka ilaahay sallallahu alayhi wa sallam ayaa wuxuu caasharuu inoo dhigayaa wuxuu nalay maalintii walba astaghfirullaaha fil yawmi 100 marra boqol jeer baan astaghfirullaaha wa atuubu ilayhi adigu intaad tidhaahdaa intaad xusuusataaba horta istighfaar waad ordaysaawne intaad ka xun tahay dembigaad samaysay intee buu kula weyn yahay camalkaad samaysay wax la yaab badan weeye weliba marka aakhiru cumri qofku uu joogay cumri qaalibkii ama uu ku sii dhowaado waanu istighfaartiisu korodhaa rasuulka sallallahu calayhi wasalam markii uu geeridii soo dhowaatay istikfaartu aada u badanyay caaisha haddee weydiisayna wuxuu nabigu ku jawaabay ilaahay wuxuu ummadda iga siiyey calaamado calaamada markaan ka arko waxaa sheegaysaa in cimrigaygii uu soo dhowaaday sidaa daraaddeed ama geeridaydii soo dhowaatay istikfaartan badinayaa waa macnaha ay sheegaysaa idaa jaa nasrullah walfadxu waraayta annaasa yadkhuluuna fii diinillaahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaba istikfaarta iyo tawbada isku dar cimrigaaga gebagabadiisu waa inay taa noqotaa marka tobankaa shay haddaynu samayno waxaa laga yaabaa in qalbigeennu safoobo camalka aynu ku jahaysannahay qiimaha badanna aynu wax badan ka qabsan karno fursadana aynaan dayicin وهذا ما أقوله اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا اللهم أرسل السماء علينا مدرارا اللهم أرسل السماء علينا مدرارا اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين اللهم بلغنا برمضان بأمن وإيمان وسلام وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.